بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعني ونكسن داوديا شيدا قيمها قدرين تيقايها نقامدان داوديا الوحد اللي نهاي ربضان مبارك ميالك استواد نقالتين قاديسان هال كاني وحلونتا تلفشن كيستاري مقالة برعو وحان لسوق علي داوديا لمين تنهو دي دين سومرين جني وررك عالمك يسودو كليتو ديگانة داي سومالي دو دكتوني دين كهينو قد بدا وررك يغوكو دور كرو لاتكو داود دونتان وحاكمي داوديا xisbiga mucaaradka ee wadanaya waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanka kala duwan ee hoos imaada gobolka Buuhoodle waxana uu la hadlay shacabka kala duwan ee deegaanadaasi ku nool caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga waxaa ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga heer qaran ee fasalka tobnaad ee wadanka Itoobiya. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ka hadleen dhismaha jidka isku xira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. daawadayaal qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ay socdaan waxaa ka mid ah warbixin aan idinka diyaarinay wadamada ugu sigaar cabista badan iyo sidoo kale taa xagsigeeda oo noqonaysa wadamada ugu sigaar cabista yar dunida balse daawadayaal intaanan u gudagelin qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.